muhiimadda horta wafdi marka laga hadlayo laba ciyaartoy baa maraysa. muhiimadda wafdi oo dhammay macnihiisu waxa weeye waa ciyaartoy weeye, laakiin waxa weeye wafdi ahaan waxa jooga wasiirkii sportiga jooga, waxa jooga guddigii olombikada oo iyaguna dhowr xubnooda, waxa jooga guddoomiyihii ciyaaraha fudud Professor Maxamed Cali. De wafdigu intaasun buu ka kooban yahay iyo aniga. Markaad isbarbardhigto munaasabadda berri adduunka oo dhan wada fiirsanayo iyo hadda ka hor sidaad sheegtay caalamka Soomaaliya, meesha aad gaarsiisay qof kaloo Soomaaliya oo gaarsiiye ma jirin inuu ka dhex muuqdo ciyaaraha olombikada munaasabadaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan markii aad ku guuleysatay tartanka 1500 meter 1987, marka muhiimadda ay leedahay munaasabadahaas oo kale bal wax yar ka iftiimi. runtii waxa weeye aniga horta ciyaarihii olombigii iigu horreeyey aan ka qayb galay wuxuu ahaa kii 84-kii Los Angeles ka dhacay. de waqtigaas aan dalkeena magaciisaba la oqoon, oo waxa weeye aniguna aan aad u yaraa. runtii ciyaaraha markaan orday anigu ilaa ciyaarihii finalka ayaan sameeyey, oo aan dee wax la filayay ahaynoo dee yacni nimankii la ordayey oo dhammi markaan finalkiigu arkeen bay maalintii aan finalka usoo baxay bay dhammaantood awel magacayga iyo waxaan ahay iyo waxba dan iyo hela kama lahayn baa mid waliba ii yimo ay salaamayo, yaa war xaggaad ka timi oo magaca oo dalkeebaad ka timi oo Soomaaliya oo Soomaaliya xaggay dhacdaayo deecidiba ma uquunba. finalkiina waa la disqualify gareeyo, ciyaaraha waa layga saaray oo nin baad riday baa laygu yiri. si kastaba ha ahaatee dee waxa weeye ciyaarahaas 84-ka markaanu joognay dee waxaanu kaga qayb galay rag aad u fara badan baanu kaga qayb galo ilaa dee ilaa hadda nambarkii ma xusuusa, laakiin adigu 7-10 waanu ahayn dee usoo baxay oo saacada ku yimi oo dee maaragtay rag badani dee rajeli yihiin sidaan aniguba finalkii u imi. 88-kii baa ku xigay oo rag fara badan baanu kaga qayb galay anigu yacni 802 biladood oo dahaba inaan qaado wax yacni adduunka oo kale, iyo anigaba waxay ugu muuqatay waxaan maaragtay shaki ku jirin cabdilabadiisaa biladood uu iska soo qaadanayaa yacni ayaama ka horun baana haddana dhaawacmay oo luka jabay oo orodka waa ka baaqday. 92-gii waan ka dhaawacmay iyadana, laakiin waan joogay oo calankan qaaday oo iyadana dhaawac baan ahaa. 96 oo dee gebagabadii abadaadayduna iska weynay baan ka qayb galay oo iyadana weli aan dee ragga adduunka saddexda nin ee adduunka ugu fiican ka mid ahaa orodka waxaan galay lixaad oo kii Atlanta ahaa. marka kulli dee olombigyadii waqtiga ugu horreeyey aan joogi jirnay mar walba waxay ahaayeen olombigyo dee aanu dad qualifyda ku marayno oo dee rajel la leeyahay oo mar walba dee yacni waxa weeye aanu bilada filayno oo dacaynkaasay ahaayeen kulleybana bahashu dee saasay ku qurux badan tahay moogtahay. insha allah se dee waxaan rajaynaynaa uun tanna inay teenaba noo noqoto kulley anagu halkan waa wada joognaa. inta aanu ka hadlaynana waxa ugu badnaa dee inaynan ciyaar dambe ka qayb gelin, waa ka qayb galay aanay noqon, inkastoy qiimaheeda muhiimadeeda iyo sharafteedaba leedahay, laakiin aynu olombiga ku xiga ama aynu dee howlaha kan ciddii uun involve ahay ama bahalaan ha layska dhaafo ama dee meesha sare ha laysaga qaado wixiun ha la sameeyo wixii awooddeennu tahay. markaad maxaan ku yidhahdaa ciyaarihii olombikada ee lagu soo qabtay meelo kala duwan oo dunida, inta aad usoo joogtay markaad qiimeyso, iyo qabanqaabada ciyaarahan olombikada ee London lagu qabanayo, sidee baad u barbardhigi lahayd heerka uu gaarsiisan yahay? horta wax walba ta ugu horeysa kugula fiican, aniga horta Los Angeles bay aad bay iila fiicnayd moogtahay, oo dee nin yaroo markaas waddankii ka yimi oo Maraykan xiiseynaya, inkastoo markaa already sin haddana dee Los Angeles iyo Hollywoodan iyo waxaan oo dhan baa noo cusbaa, xitaa waxa weeye waxa xiisa badnaa dadka actriska waaweyn oo maaragtay dee aynu naqaano oo kale si ay magaaladooda qiimo ugu yeelaan waxay ahaayeen dadkan dee volunteeriska ama tabaruca ku shaqaynaya, oo annaga hadda magaciisi weyga maqayen waxa dareewal noo ahaa oday muufiyada cowboyga dhigi jiray oo caan ahaa baa dareewal noo ahaa. markaa dadkaasaa kuwa meelaha ku tustusaya, kuwa maaragtay gaadhiga kugu wada, waxaas xitaa waxay ahaayeen movie stariskii iyo dadkii aanu arki jirnay bay ahaayeen. tiimamka muslimka waxaa marti qaaday Maxamed Cali Kileyba,
marti qaaday anigu orodka dirajan lahaayo ma aan tigino maalmahaas cabdikariim cabdulkariim jabaar baa marti qaaday hollywood oo dhan baa naloo fasaxay oo la yidhi haddaad muufiyada iyo imanaysaan iyo bilaash baad ku soo gelaysaan oo muufiyadii iyadoo la samaynayo iyo baad tegaysaan oo mid jiris la yidhaahdo iyo baad maalin tegay sida loo sameeyo marka horta taasi way waxaa saxoy hollywood iyo maraykanka iyo aad iyo aad bay u xamaasad badnayd intii kalean tegayay waxa weeye waxa uu igula fiicnaa ciyaarihii china lagu qabtay sanadkii hore oo aan dowladda sacuudiga aan macalin xulka qaranka orodada u ahaay oo aan sidaa ku tegay yacni china isku daa wacdaraha ay dhigeen wax la arkay oo la maqlay ma ahayn anigu runtii waxaan islahaa yacni ingiriiska yacni waqcad baa kaga dhacaysa siday yacni wixii uu sameeyey china oo kale inay ka daba tagaan aad baan uga cabsi qabay laakiin inta aan imanka arkay deen xerada la degan yahay siday u sameeyeen oo kale markaan arkay runtii aad iyo aad bay u wanaagsantoo inay diyaargarow fiican sameeyeen inay sameeyeen maaragtay aad tusaale china uga soo qaateen baan aad iyo aad uga dareensanahay ninka qabanqaabinaya ciyaarahanba madaxda u ahay waxa weeye ana sabastiankoo anagu waa ninkaan u wada ordi jirnay weeyo orodkii world cupka oo kale aan ka qaadi jiro maalin dhaweyd baanu xerada isku aragno aan kula hawaniyo shaqo aad iyo aad u weyn oo wanaagsan baad qabatay marka aad iyo aad bu diyaar garowgooda iyo yacni meesha ay u fiican tahay runtii aad soranaysaa wallaahi ingiriisba ma aha meeshan la jooga. Kaasi wuxuu ahaa orodyahanka Cabdi Bile Cabdi oo khadka telefoonka ee London ugu waramayay Haaruun Macruuf oo Washington jooga.